بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتوا عنا ونعكسن دعوة دليل الكيم بملكة أت جوكتان هل كان هو مرقاتي تي في كسر دعوة كان كنا فلنقن تا حق عالمك وكودا بش الجنوري سنة كلبكون لبقي لبعتن دعوة قيمة هي قدرت النجم وضنو بدأ أنو درد كسر دونه هدي الله أورالك نقطة حاكم ده دولتها تركيا إيه أرمينيا هذا الحساسية كويلا لنا ودن dowladda faransiiska oo si kulal u cambaareysay gantaal iraan ay u dirtay hawada sare iyo iraan oo xog muhiima ka bixisay gantaalkan xiriirada diyaarinta bilowga u ah wada hadal u dhexeeya ruushka iyo nato oo socda iyo sidoo kale xiisada ka dhexeysa ruushka iyo ukrain oo la doonayo in meel hoose lagu qaboojiyo qodobadan ayaan daawade lidiin henaa mar kale soo dhowaada daawade fadlan haddii aad nogu cusubtaay janalka subscribe nosar sidoo kale furagan baleelka si aad unoqoto daawadeheena ugu horeeya mahadsanid aynu ku bilowno ergada gaarka ah ee turkiga iyo armeniya ayaa la filayaa inay ku kulmaan bishan janaayo caasimadda ruushka ee moscow wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga ayaa sheegay hadalkan iyada oo labada dal ay qaadanayaan tallaabooyin lagu caadiyeenayo xiriirkooda wasiirka oo wareysi siinaya t v-ga afar i labaatan waxa uu sheegay in kulanka ugu horeeya ee ay yeelanayaan wakiilada gaarka ah ee turkiga iyo armeniya aan weli la cayimin balse la filayo in la qabto bisha janaayo wakiilada kulanka ugu horeeya waxay isdhaafsan doonaan aragtiyo si ay u dejiyaan heshiis sidoo kalena waxay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin dadaalada lagu dhiso iyo kalsoonida ayuu raaciyay hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda turkiga disembar sideed ii tobankeedii laba kun kow iyo labaatankii waxa uu wasiirku ku dhawaaqay in moscow ay martigelin doonto kulankii ugu horreeyey ee u dhexeeya ergada gaarka ah ee turkiga iyo armeniya si ay uga wada hadlaan tallaabooyinka lagu soo celinayo xiriirka labada dhinac ruushka ayaa talaadadii ku dhawaaqay inuu taageerayo wada hadalka u dhexeeya turkiga iyo armeniya si loo caadiyeeyo xiriirka isagoo xusay in adduunka oo dhan uu ka faa-idaysan doono dib u soo celinta xiriirka deriska turkiga iyo armeniya ayaa ku dhawaaqay dhowaan in tallaabooyin caadi ah la qaadayo islamarkaana duulimaadyadii labada dale ay dhowaan dib u bilaaban doonaan diseembar shan iyo tobankeedii turkiga ayaa u magacaabay sadrik oo ahaa safiirkii hore ee maraykanka inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee hogaamiya tallaabooyinka lagu caadiyeynayo xiriirka armeniya saddex maalmood kadib armeniya waxay magacawday wakiilkeeda gaarka ah ee wadahadalka turkiga kaas oo ay u magacawday ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka qaranka ninka lagu magacaabo robin xuduudaha labada dal ayaa xirnaa muddo tobannaan sano ah waxaana hakad ku jiray xiriirka diblomaasiyadeed armeniya iyo turkiga ayaa saxiixay heshiis nabadeed oo taariikhi ah sanadkii laba kun ysagaakii si loo soo celiyo xiriirkooda ayna u furaan xuduudka ay wadaagaan tobannaan sano kadib laakiin heshiiska weligiis lama ansixin xiriirkuna wuu sii xumaanayay xiriirka ka dhexeeya armeniya iyo turkiga taariikh ahaan wuu adkaa mowqifka turkiga ee dhacdadii ksaaa boqosha yotobankii ayaa ah in armeniya ay naftooda ku waayeen bariga anatolia kadib markii qaarkood ay la safteen ruushka soo duulay oo ay ka gadoodeen ciidamada cismaaniyiinta dib-u dejinta ka dambeysay ee armeniyaanka ayaa waxaa ka dhashay mas-uuliyad culus iyada oo xusuuqii ay geysteen militariga iyo kooxaha maleeshiyaadka labadaba dhinacba ay kordhiyeen tirada dhimashada turkiga wuxuu diidan yahay in lasoo bandhigo dhacdooyinka xusuuqa balse waxa uu ku tilmaamay dhacdadii kun sagaal boqoshan iyo tobankii musiibo ay labada dhinacba soo wada gaartay ankara ayaa marar badan soo jeedisay in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka kooban taariikhyahano ka kala socda turkiga iyo armeniya iyo sidoo kale khubro caalami ah si arrintani wax looga qabto intii uu socday iska horimaadkii nagorno karabakh ankara waxay taageertay baaku waxayna ku eedeysay yarvan in ay qabsatay dhulka azerbaijaan kulanka soo socda ayaa la qorsheynayaa in lagu qabto dalka turkiga ankara ayaa si joogto ah ugu baaqday madal ka kooban lix wadan oo kale ah turkiga ruushka iran azerbaijan gorjiya iyo armeniya si loo helo nabad waarta xasiloonida iyo sidoo kale iskaashiga gobolka iyadoo sheegtay in ay noqon doonto hindise guud oo logu talagalay dhammaan jilayaasha gobolka qooqaas turkiga wuxuu aaminsan yahay in nabad waarta ay ku suurtagalayso iskaashi ku salaysan amniga oo dhex mara dowladaha iyo dadka gobolka koonfurta kooqaas baku iyo ankara waxay si fifircoon uga shaqeeyeen isku xirka dhulka taariikhiga ah ee mideeya azerbaijan inay najifaan dib u furto una sii gudubto turkiga iyada oo loo sii marayo gobolka sayunik ee armeniya sida ku cad heshiiska xabad joojinta ee novembar azerbaijan waxa ay diradda saartay mashaariic marinka zangizur oo ay ku jiraan wadooyin waaweyn iyo qadadka tareennada fidsan ee ku dhirirsan dhulalka gobolka siyunik ee armeniya dhanka kalena dowladda armeniya ayaa sheegtay in ay go-aansatay in inay xayraada ka qaado badeecadaha turkiga laga bilaabo janaayo kowdeeda oo maanta ku beegan armeniya ayaa markii hore go-doominta kusoo rogtay kadib markii ankara ay taageertay azerbajaan intii lagu jiray dagaalkana goorna karabaaq sanadkii hore go-aan ayaa lagu gaaray inaan la kordhin xayiraada saaran badeecadaha turkiga ee lasoo geliya dalka ayay wasaaradda dhaqaalaha ku sheegtay barteeda facebookka wili daawadeel barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan markhaati t v ayuu idinkaga imaanaya meel walbood joogtaan wahti wanaagsan ayaan howda idinka leenahay markana dowladda faransiiska ayaa dhaleecaysay gantaal ay iiraan hawada sare u ridday waxayna ku tilmaantay dowladdani nasiib darro marka la eego wadahadalada nukliyeerka halka sargaal iiraan ka tirsan uu xaqiijiyey fashilka iskudaygaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijka gantaalada iiraan uu yahay mid walaac ku haya beesha caalamka oo ay ku jiraan dalalka dariska ah iiraan iyo faransiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee faransiiska ayaa intaasi ku dartay in isku xirka tiknolojiyadda loo isticmaalo hawada sare iyo gantaalada balaastiga ah ay xaqiijinayso horumarka walwelka leh ee tehraan ay ka samaysay barnaamijkeeda gantaalada balastiga iran ayaa sheegtay in ay adeegsatay mid ka mid ah gantaaladeeda dayax gacmeedka si ay saddex qalab oo cilmi baaris ah ay hawada ugu dirto balse afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga iiran ayaa xaqiijiyey in gantaalkii ay iraan u riday hawada sare uu ku guuldaraystay inuu saddex qalab oo cilmibaariseed dhex geliyo meeraha sababtoo ah gantaalku wuxuu awoodi waayay inuu gaaro xawaarihii loo baahnaa ayuu yidhi si culayska loo saaro wareegga gantaalka xawaarihiisu waxaa loo baahnaa inuu dhaafo toobkun yoix oomitirkii halkii ilbiriqsi wuxuuna gaaray todoakunadex boo iyo konton ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan iraan kamiisti wasaarada arimaha dibadda ee mareykanka ayaa sheegtay in washington ay ka warqabto warbixinada ku saabsan soo bandhigista gantaalka iyada oo intaasi ku dartay in tallaabooyinkan oo kale ay caqabad ku yihiin heshiiska golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee la xiriiray heshiiska nukleer ee diblomaasi jermal ah ayaa sheegay in gantaalkan loo adeegsan karo tijaabinta tiknolojiyada gantaalaha balastiga oo mabda ahaan loo adeegsan karo in lagu rido hubka nuukleerka heshiiska ayaa kordhiyey wakhtiga iraan ay ubaahantahayina soo saarto walxo fuus ah oo ku filan hubka nucleyerk haddii ay doorato in ay sameyso ugu yaraan hal sano iaa ao ilaa saddex bilood taas oo badelaysa in laga qaado cunaqabateynta wadahadalada aan toos ka ahayn ee galay wareegii sideedaad ee iraan iyo maraykanka ee heshiiskii uokii ayaa dib u bilowday isniintii lasoo dhaafay iyadoo uljeeddaduna ay tahay in maraykanku lagu soo celiyo heshiiska kadib markii uu ka baxay aauieokii iyo in dib loo soo rogo cunaqabateeno la saaro iraan ugu dambeyntii haddii aynu eegnana xiriirada diyaarinta bilowga u ah wadahadalada u dhexeeya ruushka iyo nato ayaa xilligan soconaya xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka ansi nepulican ayaa cernes <laughs> oo ah xogayaha guud ee naato qadka telefoonka kula hadlay waxaana ay ka wada hadleen wada hadallada soo socda ee udhexeeya nato iyo ruushka oo ku saabsan xiisada udhexeysa labada dhinac ee ukrein wada hadalkan ayaa yimid maalin kadib wadahadal telefoon ah oo dhex maray madaxweynaha maraykanka joybaden iyo dhiggiisa ruushka putin wasaaradda arimaha dibadda ee maraykanka waxay sheegtay in nato ay diyaar u tahay in wada hadal micno leh la yeelato ruushka ayna u midaysan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen gardarada dheeraadka ah ee ka dhanka ah ukrein xilli weli uu ka socdo dhismaha weyn ee milatariga ruushka meel u dhow xuduudda ukrein waxaana washington ugu hanjabtay moscow inay soo rogi doonto cunaqabateen aan horey loo arag haddii ay weerar kusoo qaado ukraine wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay sidoo kale in xogayo biliken uu kala hadlay dhiggiisa canada arrimaha mudnaanta leh oo ay ku jirto jawaab adag oo mideysan oo ku aadan gardarada dheeraadka ah ee ruushka ee ka dhanka ah ukrein waxaa la filayaa in naato ay qabato shir ay isugu imaanayaan golaha ruushka iyo nato labaiyo tobanka janaayo laba kun laba iyo labaatan iyadoo ay goobjoog ka yihiin madaxda ciidamada dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga kaasoo ka so dhici doona xarunta nato ee ku taalla caasimada biljumka ee brusles shirkan ayaa waxaa ka horeeyay kulan kale oo dhanka amniga ah oo washington iyo moscow dhex mari doona sagaalka iyo tobanka isla bishan waxaana saddex iyo tobanka bishan janaayo la qaban doonaa shir ballaaran oo ay ka qaybgalayaan ruushka maraykanka iyo dalalka yurub wiicitaanka biliken ayaa yimid maalin <muchin> kadib wadahadal dhanka telefoonka oo dhex maray bidan iyo butin kaas oo mid walbaba uu soo bandhigay shuruudo looga hortagayo in ay sii xumaato xiisada military ee u dhexeysa moscow iyo reer galbeedka ee ku aadan ukrein xulafada ayaa si adag uga jawaabi doonaa haddii moscow ay soo weerarto ukrain dhinaca kalena kremlinka ayaa muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin wada hadaladii telefoonka ee kamiistii waxayna sheegeen in putin uu u sheegay bidan in ruushka uu doonayo natiijooyin wanaagsan ayna qalad weyn tahay in cunaqabateyn lagu soo rogo kremlinka ayaa aaminsan in ammaanka ruushka uu u baahan yahay in laga hortago ballaarinta nato ee dhinaca bari iyo sidoo kale in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada militari ee reer galbeedka ee ka socda agagaarka ruushka oo ah aaga moscow ay u tixgeliso in ay saameyn ku leedahay jimcihii madaxweynaha ruushka ayaa khudbad uu sanadka cusub u jeediyey shacabka dalkiisa waxa uu ku sheegay in uu si adag u difaacay danaha ruushka ee laba kun ko iyaatanka taasoo markhaati ka ahayd xiisadda u dhexeysa moscow oo dhinaca iyo washington iyo nato oo dhinaca kale ah moscow oo ka walaacsan wax ay ugu yeertay dib u habeynta reer galbeedka ee ukreine ayaa sheegtay in ay rabto in si sharci ah loo dammaanad qaado in naato aysan sii ballaarin doonin bariga iyada oo aan la siinin yukreen ama dalal kale ee deriska ah hubgaara dhanka garoonka wasaaradda difaaca ee ukrein ayaa jimcihii ku eedeysay gooni ugoosadka ruushka ee taageersan ruushka ee ku sugan bariga dombas inay jibiyeen xabad joojinta saddex jeer afar i labaatankii saacee lasoo dhaafay wasaaraddu waxay sheegtay in dableyda ay adeegsadeen hub culus oo laga mamnuucay heshiiska mins sida madaafiicda mabgacmeedyada la mamnuucay ay u isticmaaleen habab kala duwan iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan o barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka o aad kala socoteen markhaati t v waa naga intaas دعوة ده وحن كاعد سنينا إن النقص هو بيرتو جنا الكاس بسكرايب ناس أرتو سيدو كلا فرقا بلا الكاس نقطة دعوة هنا نقوه ريا برام مش كان أنا كل مدونة نبت قليا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم ورحمة الله وبركاته